وفدي هوغاميناي وزير كحيينكا وزارادا هورمارينتا جيدادكا سومااليلان او هيليو ماريا هيدا ودوينكا يو انجينيرا كاتيرسان وزارادا اي هيادا ودوينكا ايا سو غاري ميغالادا لاسعانود وحينا كورمير كو توغين ودوينكا بربركو كو ييميد اغااركا ميغالادا لاسعانود اكو اسوي خسارو غويستين روبكي داي سو كانو وحاي انتي كورميركاسي اي كو جيرين اي لو كولمين عاشيرال كا دحاي دولايدكا ميغالادا لاسعانود ولو ay san wax khasaara ay geysan waxaana kula la qaateen barasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascanood iyagoo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa burburka wadooyinkaasi hadan ka yadaan iyo sardaan baan gurbad sameeyno wax ka qabanay iyo gobolka Sool gaar ahaan wadada halbowlaha ah ee isku xidha bariga iyo galbeed Soomaaliland iyo adeelka ku roon yahay qaybaha kale ee Soomaaliya wadadan si aad ogtiin waa halbowle haddana dhaawacyo badan oo hadda in horo loo gaaro ayaa muuqda oo ka jira bismillaah alxamdulillaah waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halka kulanno maamulka gobolka iyo degmada iyo caasimada Laascanood ee gobolka waanu soo xogwarsanay anaguna wixii aanu qaban karno iyadoo aanu hadda aanu ku dhawaaqno 17 cisho oo emergency ah oo gaadiidkii aanu wadada kaga shaqeynaynaa ee ergaabo dhismeeda aanu kaga shaqeyn doono burco iyo wadadanba damage-ki iyo dhibaatooyinka iyo wadooyinka u geystay inay markii hay'adda jidada wadooyinka iyo wasaaraddu ka soo jawaabaan waa uga mahadcelinaynaa insha Allah anoo maamul gobol ahaan iyo digmahaan iyo anagoo isku tiirsan dhamaantayo gacmo jir wax ku gooyaan baa leeyahay waanu xalaal waxaan waanu la qabanaa insha Allah taala wadadaana runtii wada halbowle oo laamiyo oo muddo dheer la sameeyay dayactirkeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo in loo soo gurmado oo ila agabkii ergaaba jiray loo keeno marka waxaan uga mahadnaqaynaa wasiir ku xigeenka wasaaradda jidadkii gaadiidka iyo hay'adda maareeyaha hay'adda wadooyinka gurmadka degdega ah ee ku soo gaareen gobolka Sool inay wadooyinkiisii roobku waxyeelay ay eegaan aad baan uga mahadnaqaynaa kulan madaxweynaha aad iyo aad baan waxaan Muusebihi Cabdi uga mahadnaqaynaa maadaama uu ku dadaalayo in muxuu ahaa wixii kaabayaasha oo jidadku ugu horeeyaan wax laga qabto intaan qasaar u sii weeyaan kani aanu dhowr toban cisho emergency gelinno dayna sugmeyso dhicisku inta muddo loo soo sudo baqtiya haddana magaaladaana biyaha ka xirin wadada tan inta dhiman aanan qaban tii caqligu Alla wuxuu noo siiyay inaan ka shaqeysino hadba tabartayada aanu talaabsano waxaan qaban karno xabaala islaamada oo isu furfuraaga dhahay Soomaadu dhahay jirtay marka way isu furfureen wadadaas oo wadada deeqaranku maanta xoog saaray oo qalab in laga qaado maba aha.